حسن فرنبي شالو فرنبي كو غوليست ما انت فرنبي دمه و كو غوليسناي ما جرو قولدا جوبلان waxay hadda koox ku caan maaleen filimbi ay yariyaan oo kadib ay ku soo noqdaan xildhibaano ama darajooyin ku gaaraan adigu si lagu soo doran doona budland ba ka soo jeeda waan diidantaa waxa la ansixinaya maanta xagee kursi u raasad doontaa adoo aanu budland ba u raasad doona adarin la dheer markaan aragnay shacabki iyo tiradii meesha joogtay oo naga tira badan gadaal baan u fariisanay waana fariis waxaan aqbalay in wixii cod ah wax lagu kala qaato raalli baan ka ahayn marka maanta waxa dhacay waxay ahayd intii halkaasna hawshaasi socotay oo guddi leh oo sharciye la soo ansixiyay iyaguna ay maqlaayeen waxay maanta inay aqalbiyadda baarlamaanka eegaan kadibna ixtiraamka iyo sharciga uu leeyahay baarlamaanku inay ku dhaqmaan waxaan malaynayaa ninba caado leho qolada jubbaland waxay hadda koox ku caan maaleen filimbi ay yeeriyaan oo kadib ay ku soo noqdaan xildhibaano ama darajooyin ku gaaraan maantana filimbiyadii baa lala yimi waxaan leeyahay arrinta iyada ah maanta soomaaliya way dhaqaaqday waxaa loo dhaqaaqay ee one man one vote doorasho ah iyadaana da ku jidha ninkii dalkiisa iyo dalkiisa wax ka ah wax ka ah kalsooniha ku qaado dalkiisa ku noqdo dalkani nabad ha loo daayo baarlamaankun horey buu u shaqaynayay shaqadiisina waa wadanaya toban qof oo markaa timina wax ay dib u dhigi kadhaa ma jirdo waxaana jecelnahay oo aada u jecelnahay in la ilaaliyo ixtiraamka iyo qaynuunka sharciga shalena waxaan ku celcelinayay mar labaad oo shacabka iyo ummadda ogeysiinaya nimanka maanta goobta taagnaa oo ka hadlayay waxay ahaayeen nimankii buddiga u ahaa sistamka socda nimankii hogaaminaya bay ahaayeen annaguna barti baan kala qaaday dadku isma xanto waxaan ka midnahay dadkii markaa annagu lahaayaan dastuurka la fur yaan la yeeri baan ka mid laakiin kadib markaan ku qanacnay oo dareenay in dastuurku uu yahay mid laga wada tashanayo waanu aqbalnay adigu si lagu soo doran doonaa budland baa ka soo jeeda waana diidantaa waxa la ansixinaya maanta xagee kursi u raasad doontaa adoo aanu budland baan u raasad doonaa adar nin laan dheer nin budland kama soo horjeedaan adaa qaldan budland ka hadli wax meesha taagnaa budland ma ahayn hadaa ogtahay wixii weydiinaysaa hadaa ogtahay hadaan budland taagnayn waa ogolahay u soo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka daha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka daha balaas.